waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa imeil kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a waftigii xisbiga wadani ee gobolka Sanaag tegay oo la sheegay in rasaas ooda looga qaaday. Haddaba yaa ka dambeeyey ama rasaastaasi ku furay? Faahfaahin dheer ayaan idiin haynaa. Iyo dhinaca kale, xisbiga wadani oo la sheegay inuu bilaabay inuu ciidanka qaranka mar kale faragelin ku sameeyo iyo kala qaybinta ciidanka qaranka, iyagoo baraha bulshada lagu arkay ciidankii qaranka qaar ka tirsan oo markaa calankii wadani sita oo xisbiyadii u kala ololeynaya, iyo wadani oo dhinaca kale la sheegay inuu ku hawlan yahay hubka dhigis ciidanka madaniga SSB inuu ku sameynayo, iyo waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka xukuumadda Ingiriiska iyo golayaasha baarlamaanka oo waryaab leh caawa ka soo dhacay Ingiriiska oo weji cusub ula yimid Somaliland, iyo aqoonsigii oo ay sheegeen in ay ka noqdeen oo arrimahaasi Soomaaliya ayay u yaalaan buu yidhi, oo markaa oo aanay iyagu shaqul ku lahayn. Haddaba yaa ku diray Somaliland Ingiriiska oo yaa ka dambeeya in mar kaliya Ingiriisku diidmo ka muujiyo inuu aqoonsaday Somaliland? Faahfaahin ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, Somaliland aqoonsigeedu hadda duciya habaar uma baahna, baddeeda ayay kiraysanaysaa oo markaasi ku bedelanaysaa aqoonsi goobta istaraatiijiga ah ee caalamka oo dhan u baahan yahay ayay haysataa. Laatu warwar baan idin leeyahay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aan ku bilowna barnaamijka ee war caawa ka soo dhacay dhinaca iyo Ingiriiska ayaan ku horeysiinayaa, iyo markaa xukuumadda Ingiriiska iyo golayaasheedii oo mar keliyata 360 digrii wareegay oo aqoonsigii Somaliland ee markaa ay u heelanayeen, oo markasta oo ay kulan yeeshaan xukuumadda Ingiriiska iyo golaheeda baarlamaanku oo su-aalo la iska weydiiyey markaa aqoonsiga Somaliland, waxay had iyo jeer markaa mas-uuliyiinta ka socday xukuumaddu ay sheegi jireen in ay u heelan yihiin oo ay la shaqeeyaan Somaliland ay rajaynayaan oo markaa wada shaqeynta Somaliland ka dhexaysaana ay noqonayso mid sii socota, mar walba rajo fiican ayay markaasi kaga jawaabi jireen. Laakiin caawa yaab ayay noqotay ama kaag, hadal aan looga baran Ingiriiska ayay markaasi ku jawaabtay xukuumadda Ingiriisku. Mid ka mid ah xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ee dalkaasi Ingiriiska ayaa kulan ay iskugu yimaadeen markaa oo la isku xog wareysanayay boqolkii maalmood ee markaa xisbiga Labourku uu xukunka hayay dalkaasi Ingiriiska, oo markaa waxqabadkii iyo howlaha u yaala Ingiriiska laga waramayay ayaa Somaliland lagu soo hadal qaaday. Mid ka mid a markaasi xildhibaanada ayaana xukuumadda Ingiriiska ee Labourku hogaamiya markaa weydiiyey su-aal ah, aqoonsigii Somaliland maxaynu ka yeelaynaa Somaliland? Waxay hadda markaa ka go-an in dee ay aqoonsi caalamiya hesho, oo weliba markaasi waxa uu yidhi deeda Itoobiya oo kale, yacni imika heshiiska ay galeen, markaa maxaa inooga meel yaala inaynu ka qayb qaadano demka wadamada aqoonsanaya Somaliland bal ka warama? Haddaba mar keliya ta ayuunba xukuumadda Ingiriiska mas-uuliyad u hadashay ay sheegtay oo ay tiri hadal markaa aan looga barankaasi oo ah arrimaha Soomaalida annagu inaanu faragelinna ma doonayno, Somaliland iyo arrimaheedu markaasi waxay u yaalaan Soomaaliya, annagu waxaan tixgelinaa way tiri xuduudaha iyo markaasi territorial integrity-ga Soomaaliya, iyaga ayaynu talay inay ka tashadaan arrimahaasi Soomaalidu. Haddaba maxaa bedelay? Waxaan idin hayaa xog rasmiya. Sidaad la socotaan, dhowr wii ka hor waa tii Marwo Faadumo Siciid ay hadashay ee ay noo sheegtay in ay markaasi jiraan dad u dhashay Somaliland oo Somaliland darisa oo Ingiriiska jooga, oo markaasi dacwad ku furay xildhibaanadii u doodi jiray markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsanaa golayaasha baarlamaanka ee markaa Ingiriiska, ninkii moogta Gaf Williamson iyo moogta xildhibaano badan oo Somaliland arrinteeda u doodi jiray, in markaasi ay dacwad ku fureenba nin dad Somaliland u dhashay oo xisbiga wadani u dabada ka wado. Waa tii inagu tircayaan dara weeyaan in markaa cadowgii Soomaaliya isku eegaynayba inuu wadani hadda markaa uu ka daran yahayba. Taageerayaashiisa Ingiriiska jooga ayuu abaabulay, waxaana markaasi la sheegay in ay dacwad ka fureen oo diidma qayaxan ay markaa diidayaanay leeyihiin Ingiriisku yaanu Somaliland aqoonsan imika, deedna yacni oday noocaas dad badan oo markaasi dee xagga isku liisgareeyey ayaa u gudbiyey golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda Ingiriiska inay markaasi aanay Ingiriisku faraha la gelin aqoonsiga moogta oo aanu taageerin aqoonsiga Somaliland oo ka soo horjeesto. Hadalkii ay Faadumo Siciid inoo sheegtay maalintaasi
laba wii ka hor bayad baan u maynayaa caawa ayaynu midhihiisii haynaa oo xaqiiqdu ay markaasi ina hor timid in marka abaabulkii uu xisbiga wadani waday ee ku diidanaa aqoonsiga Soomaaliland ku cadaadinaya Ingiriisku inuu joojiyo wataa mar keliyata ay wajigii markaasi Ingiriiska lagu yaqaanay isbedelay waxaa la hadda ay taagan yihiin anagu arrimaha Soomaalida faraha lama gelin waxaa ilaalinna wadajirkii dhulka mugti waxa Soomaaliya integrity-yadi waxyaabaha noocaas haddaba waxaad ogaataa xisbiga Labour-ku sidaasoo kale isaga oo u heelan aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigii ay xukunka hayeen 2012-kii mar kaliyata ayay marka Ingiriiska iyo wadamo badan oo xulafa la ahaa Soomaaliland oo aqoonsigeeda u heelanaa ay mar kaliyata iska dhigeen dadaalkaasi oo yiraahdeen Soomaaliya ku doon faylana taan ayaa ka dambeeyay waqtiga waa ognahay xirsi iyo maxay Cabdullaahi Cumar iyo xilka ay hayeen marka waa kuwa Ingiriiska yiraahdeen Soomaaliya wada hadal la furayna maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan waa kuwa inaga dhigay yiraahdeen marka Ingiriiska iyo wadamadii aqoonsiga Soomaaliland u heelanaa ay ku dhiriyeen yiraahdeen arrimaha Soomaalida ka baxa anaga wada hadlayne tabtii oo kale ayay imikana markaasi maxay Cabdullaahi Cumar iyo marka oo lognahay wakiil Nairobi tagaysa iyo qaar kale abaabul halkaas ay ka sameeyeen waxaanay markaasi la hadleen isagii xirsiyo waxay la hadleen marka taageerayaashoodii wadani Ingiriiska joogay taa Ingiriiska isagii lagu yiri Soomaalida iyada ay sarabtay adiga maxaa kaa galay anagu waxay ku yiraahdeen anagu ah Soomaaliland dadku u dhashay waxa aan ka soo horjeednaa bay ilaahdeen day weeliyo mas'uuliyiin la yaqaanana yihiin oo xirsi loog yihiin Soomaaliland ka hadda wasiirkii madaxtooyada as prime minister ka hayay ee shaqeynaya waqtigaasi xaq Cabdullaahi Cumar loog yahay nimankii waqtiga hore wada hadalka Soomaaliya la furanay ay ahaayeen iyo marka cirro isna ahaa waqtiga magti gudoomiyaha baarlamaanka oo ogolaadeen Soomaaliya lala hadlo marka xisbiga iyagaasi waxaan taageersanay ilaahay Soomaaliya aan ku noqono midnimada Soomaaliya Ingiriiska uu ilaali tabtaasay u dhacday markaasi waxaana aad ka cad oo arrinkay ay Faadimo Saciid loo sheegaysay laba wiik ka hor wataamka bishii horteena timid sida oo kale Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha iyo musharax xisbiga u cid waa kii noo sheegi jiray oo urin jiray safaaradda ay Soomaaliland ku leedahay Ingiriiska waa daciif oo waa fadhid moogta ku safaaradaha ku leenahay moogta Nairobi iyo kaynu ku leenahay imaaraadkii xoog bay ku asu laakiin u shaqeynayaan wakiil Nurid marka ka shaqeeya aqoonsiga Soomaaliland wakiil oo waxa wadaan jooji oo ah in ay marka Soomaaliland dabada hayaan waxaan hadda lagu eedeenayaa wakiilka xafiiska inoo u yaala Ingiriiska laptopkiisu inuu markaasi fajiyada xitaa ka dambeeyay oo ay wadaniyeysan yihiin markaasi dabada laga turbaalinayo ayay markaasi wada wararka qaarkood ay sheegayaan isku soo duubo Ingiriiska markaasi dee taageersan aqoonsiga Soomaaliland wajiga uu caawinay oo la yimid dirtuba haddana ehedii waxa dusha ka saarayaan kooxii wadani oo ay soo qorayaan baraha bulshada lacagii ku bixi jiray iyo moogtay malaayiin doolar baa lagu bixiyay aqoonsiga Ingiriiska laga rabo maantana khasaare inuu ka joognaayo ehedii dusha ka saarayaan xukuumadda laakiin si cadaalad hadii aan u hadalo iyaga ka dambeeyay oo fajitan soo degay aqoonsiga Soomaaliland la dagaalamaya mabay qarsan been moogtay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan kamidii xogayaha oo deewar faafinta iyo qaar badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta wadani baraha yacni ama doodaha caalamiga iyo ka qayb galay waa ku yiraahdeen Soomaaliland in hadda la aqoonsado ma aha waan ka soo horjeedna waa ku yiraahdeen jiray moogta marka tii ayuunba hadda ka dhabeeyeen wax yaab la maaha waxaa dhinaca kale waxaa dee ogaataan Soomaaliland aqoonsigeedu duciya abaarto loo banbaana Itoobiya ay markaasi ay caalamka dana la isdhaafsada interest horta aan wax la imisa aqoonsi naga baqanba ma jiro caalamka wadan laba jeer la aqoonsada ma jiro sharciyan ayaa mawliiga lay Soomaaliland waa dal jira oo booti 1960 qaatay xurriyadiisi khariiradihii Afrika iyo midowga Afrika iyo ka caalamka ee moogta qaramada midoobay ay waafaqsan ee ah dhulkii moogtay ama xuduudihii ay dhigeen gumeystayaashu xuduudeedu waa mucayin Soomaaliland sharciga midowga Afrika iyo ka qaramada midoobna waafaqsan yahay dal jiro Ingiriiska gumeysan jiro hore u jireen iyo waa la og yahay marka hore ayaa 23 dowladood u aqoonsaday Soomaaliland marka israaci marka ay Soomaaliya israaciin hadana ay soo kala noqdeen waxa macno weyn kuma fadhiyo imika hadii maxkamadda caalamiga ah la isla tago oo muranka Soomaaliya ay wado way ku guul dareysanaa sababta uu gabanayso Soomaaliya inay u tageynin moogtahay maxkamadda caalamiga marka waxa weeye horta reer Soomaaliland aqoonsiga ka maqanin ma jiray waxa weeyaan wada shaqeyntii wadamada caalamka la yeelanayseen weeyaan taasina de
قوب استراتيجي بقعد استراتيجي إلى هاي دقي سومالان تعيها بارو مبهنا إما كان عالم كي ووضا بهنا وصو يا عيولي صلقنا يكري هذا يوم مبتي نلاشقية سادرتي دي إتو بيهم كسلقا إنكو كرينا إنو لباتي كيلومترا أقوانسيقا إنكو بدلين إنو لفتر كيسو إيبا فور بسنا نقونا يعني مركا ديب أي ودا مدى عالم كو ديب إنو أقصادان إنو لاشقية مركا إنجليز كو داول بوحو تري إيبا تيرين مرها رأيان كالا نامع نوني سيي دا أقوانسيقين لي كل بعضهم كرهات سنة مركا سيي ilo bay la yagu ba kullu go'ay im kala wadamada caalamko in nala shaqeeyaan ay tahay ayuu min ku dadaalaynaa marka waxa weeyaan deelaga la ino baahan yahay goob strategy ku naala wax niyadjab iyo wax dhibo halka ay naga soo gaaraya ma jirto Ethiopia marka aqoonsiga is weydiirsano iyaga waday malay oranaya wadan afrikaano u iba furuun bay ugu noo baahan yahay wadamada reer galbeedka iyo eeda diidayaal moogta waaga qayb talabaad barnaamijkan xisbiga wadani waxaan ognahay inuu marka booqasho ay ku tageen masuuliyiintoodu dhinacyo gobolada bariga gaar ahaan hadda ay salaag markaas ay tageen oo ciir gaabo ay marka hadda ku sugan yihiin hadaba waxa jirta shalay tole in lagu rasaaseeyay oo marka waftiga ay hoggaaminayaan Cabdiraxmaan Ciiriye Xirsi iyagoo ciil afwi soo galaya marka rasaas oo dalooga qaaday halkaasii oo la sheegay in khasaare uu xoogaa uu ka dhashay kadibna isku horimaad marka halka ka dhacay qaarkood leeyihiin gabadh ba ku dhimatay leeyihiin qaar dhaawacyo badan ba jira leeyahay en waxaan la sheegay marka dad gadoodsan oo marka aad ugu xanaaqsan halkaasii ay ku mudaharaadeen oo marka waxa jira eedo xoogan oo xisbiga wadan hadda loo jeedinayo ay inuu faragelin ku hayo ciidamadii madaniga ah SSB iyo marka ciidanka qaranka ba iyadoo marka ciidanka madaniga la sheegay inuu xirsi ku hawlan yahay sidoo kale furfuri lahaa ee hubka uga dhigi lahaa marka dad caraysan ba la sheegay halka oo doonayay inuu iyagu difaacaan deemoogtay danahooga iyo qarankooga ba marka ciidamada madaniga dad ka tirsan ayaa la sheegay marka SSB in halkaasii ay raas ka geysteen wararka qaarkoodna sheegayaan dhagaxyo tuuriyo iyo xiyaabo noocaas ah ka dhacay dhinaca kale waxaan ognahay booqashadii ay markaasii ku tageen taliska ciidamada qaranka ee dhinaca iyo oog faragelin baa ku sameeyeen oo muuqata faragelintaasi oo hadda laga arkay baraha bulshada yaani ciidamada qaranka xisbiyada marka calankii ee xisbiga wadani ku ololeyna ayaa lagu arkay baraha bulshada oo muuqaalo la soo dhigay taasi oo marka dadka reer Soomaaliyeen aad ugu xanaaqeen marka in dee siyaasadii iyo xisbiyadii markaasi in la dhexgeeyo ciidanka qaranka ee difaaca qaranimada u taagan oo ka dhaxay marka dee Soomaaliland oo dhan in marka dee dursabal kala qaybiyo ciidankii ay tahay istaraatiijiyadii ay marka adeegsadeen nimanka wadani waqtigii marka go'jacday wixii dhacay oo kale in haddana dib u abaabulayaan oo isleeyeen doorashada haddii guul dareysataan ama marka dibno buurin fuushaan oo marka durtiba ay ciidanka qaranka la sii kala qaybinayaan ayaa halkaasii lagu turjumay waxaana markaasii dad badan oo wax garado reer Soomaaliland ay sheegeen arrinta uu wadani wado ee uu ciidamada korbo faragelinta ku sameynaya in ay tahay mid aan la aqbali karin oo inuu joojiyo ay tahay